حين بوحان سلام يا قدوم إياها إسبدال دونك آدن أفاي محمود يتيمك إن أه إن تيمك أه معركتي إن أيقونا قولها إسبدال دونك إن وحان كلاو سلام يا أغاسية ما أنت نقل سوقيب قلي هاوشان علوس يدلين يرد يا قومي هندا يا قبرها وحن نقول سلام يا سلام تسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هل كان وحى السجود يمد استبدل دونك إلا بس أنا ميا مس هل صار يبر سوتشي تما هي اللي هو نحدي سي شو بلان نحدي تنا مالها أنا ما قاعد أنتي كوقاتين مالها قار لا استهجن لكن وصل وين إن لفت جود هو فعل دعكر لكن أنا وحنا راس كبان قبرني ماذا نعين الله دين تاعي شيء غي كوروح بدن تاعي قبرني ما الله دماني ما لقوا جارا قاية يقيمة ده كهل كان فردية إن دمتي يين لحر حري يين حنون صن يين تكلوا عاف ما تغبتوي الكاسي هرت كتي ميد إن إيش بدل دون كتب اللان إبر كيس ما أنت يقدم بيا إن ما قاعد إيش بدل دون نوح ونغنا يا مركز إني وح اللي بدله محل اللي بدله هي وحي حمانها اللي بدله وحي صنه والله قادنا ودن كان صوماليا صدح سنة صدن سنة أيوب بربر سنة قال ذي قبض تبا قال اللوها كده جيس وقتي كوي شل اللوها اللي كده جراي ما أنت اللوها كده جند ولد هذا صعد يعني حنون كهر ما ويس دريم نبى تشل كش قيم ويس أنا ما علنت هذا هنا نكى كلو بري ما هذا أنا اللوها كده كتو حنون أنت هذا اللاج kaaga si daran hadda waxa ku darsamay golihi shaq qaabka iyo sanataradi in ay kuwa ka qeylinayo waxay tabanayaan aad og oo dawladda kale ka dhaxlayaan iyo daba dhilf kale een waa laga gudbaya waxa soo dhan qeyla illa imisays ay waxay dir walaba af maroojis illa ay qeyl qeyl jishan yaa day kun firin biqaatanba waxa ay ogaataa Soomaaliya wadada maanta istiraatiijisay u raacday weeyaan ilaahay ina kisa dawladda waxaan uga fadhinaa isbeddel doonka higsigiisu iyo gobnimada uu raadinayo ah sifaratiga wadanka in la ilaaliyo iyo xuduudaha galmudu xuduud laga ma haysto Puntland laga ma haysto laakiin meesha laga haysta waa Jubaland kuwi shala naga cabsan jiray gabdhahan loo diri jiray ba maanta wadankeena haweystay waxaana keenaya maamul xumada saddan sano ha haysta haduu rabay haduu noo ilaalin lahaa xuduudaha dadkan si cadaalad wax ugu qaybin lahaa waligiis nolow nolow axmed baan dhihilahay dadkii la soo shaqeeyaan kamid ahay waxa koobaad oo uga hor imaaneena waxa ay dadkii la leeynaayo invasion ka hadalno gudiga xaqooq lisankan second chairman ka aha waraa ka hadalno wax ka qusay ma laha leeyay golaha baarlamaanka leeyay dhaxir gudoomiyasheen qayb kamid kama hadli kartid okay wixii dhinta waa dhinteen dadkani dawlad waa rabaan waxaas diidan duul qarsoon waxaan idin ka sugahaya isbeddel doon hadda tihiin ina horta isku xirnaano kuwa kale meelaha noo joogood ma maqashaan nolo ku soo beeg waa sida ogaasiyadu u sheegeen iyo siyaasiyintu qofintu naga maqan yahay waxba naga maqan dawladda maxaa ka rabnaa dawladda dal way ka adag tahay xoog bay u sameysato military u sameysato oo logistika iyo marti mandate ay u leedahay in ay dalka xuduudiisa ay soo afmeerto ma ahan in la isbarkado oo la is hor fadhiyo oo waqtigina uu gabaabsi yahay ma soconays Jubaland waa in la xoreeya ee tuusad waa in la xoreeya inta Soomaalihii marka isugu soo harnana nagu filan ma aha waxa la kala xoreeynaya Soomaalida madaxa iyo siyaasadda fooshaxna la xoreeynaya iyo dawladda Kenya waa intaas keen yahbeen inteenaani qof anaga naga midii asoo sharci ku haysan oo mandate haysan kuma noolaan kara hal maalin biyo kama soo cabi kara xabsiga dalag lagu leeyahay waay aniga dhulkayga ugu raaxaysanays oo geelayga iyo gabdhahayga u xoogaysa iyo xoolahayga iyo ciyaalashayda waa qalad shacabku waa iska dul qaadi karaan laakiin dawladdi baan ku aanu maartay ku ciseynayna ma aha inta la isku tago oo 20 kun oo shacab ah wadanka ku filiqsan iyo gobolada ilaa gadaa noo xore waa ka adagna maanta inaan dalkeena isku furano xuduudeenana asa u soo xirano laakiin Ilaahay ma hadiisa wiilashan dhalinyaraba tuuti iyo qoriga la taagan oo nala ka raba inaan daba socono oo odayaashana ay daba socdaan oo gabdhahaana daba socdaan
دولتنا ماندايت بيو هي ستات دولت دلكا هنو قبطا هنو حريصو دابا نلف كنا هدع اسقي هويدي سب هدع دابا نلف كو هدع فرماچ الى ايدنك سدعي ما يسون دلكا اسكو قبن دلكا سفر تيجي اسكو قبن والله يسدعين الى ايدنك نيم والبن سوتي تشابين نشلاي نيم والبن سوتي تشابين نشلا ما تكيسو صوتش كيشدر او قندله ور الهي با كدي قسله وحا قادن لهد وا قادت لفات لفات وحا عنا كرت وا عنت وحا عنت وا عنت برياضو فرماتش تغو ديق عصبو كلا ربنا هدي الهي سو علينا ويلكم بركه فيري هودي سوماليا بنانك لكين قحوتيكي با بنانك لكين dadka xirxirnaa iyo dadkii maartay xabsiyada lagu fuulayay gabdhii masaakiinta ay la maqan wax loo geeyay aniga suuudiga maqan ma shaqo loo geeyay mase tijaabo kale illa hadda la soo daldalaya illa hadda faleed walba boqol oo ma santi wa ma santi boqol iyo soddon iyo laba maalba waxa keenta dal airlines boqol faaweyn aad ku jira walaalayaalo gacaliyo indhaha yaa waa yeel yaa way waa anaga is yeel yeelay dawladdu waxay qabatay waa u jeedna daqaalih martinalo afiye wa u jeednaa deymahi deymaha kan loo ogol yahay wa u jeednaa laakiin farq ah waliba lagu dhigay saddex sano iyo dhowr bilood ma seexan dawladdaana hadii go'aan la siin laha waxaan hadda ay qabato ka badan ay qaban lahayd laakiin farq ah looga dhigay lugta looga dhigay hor lugaha inta u siideyno oo u duceyno anaga dalkeena aan noo xoreysay aniga intaasii wax lamid gabdhahaana ugu horeeyay dadka ay dhibaato inta badan soo gaarto hooyadu way ka sensitive badan tahay ninka ragga naagtu isla markii hore ka ooyaysay laakiin ragga waxa laga wanaa ciil iyo xarig ragga loo sameeyay gabadha dhibaato soo maray ma lama yaqaan kuwa naga dhintay allah u naxariisto madaxii weyntii aw jubbaland ragga martay isbitaal doonka ii sheegeen ma tali jiray ahway abukaatiyaasheen ah qodiyaasha dhaqanka ah ahway nimaki bac mushirka ah oo waayna xamar ahway halkaas laga toogtay siyaasadana toogato waan ognahay siyaasad ama kan yahay dil ama dhurwaa kale meesha ku jira hadil waa la dilay intana dil sugaana been ma isku sheegayna dalka haduu xoroobo laakiin nabada loo dhaqaaqaya jubbaland waa meesha aan la kala lahayn waa meesha aan u ogol laakiin priority-ga lagu siiyo dadkii markii hore meeshaas degi jiray war walaalow intaan ma kula cuno intaan balad u yicun wallahi way ku santahay taas xoog waa soo marnay indha cadays waa soo marnay talkayow aad baa idin salaamaya isbeddel doonku ha guuleysto gudoomiyuhu ha guuleysto musharaxiintu ha guuleystaan أنا أقول لك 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 أنا أقول لك